السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا نزر هدونا برنامج مهم اصحاب تيسطو صمت تلك على سعود ناكسن كنت ابتقي اصوب بشي العالة عزي وداتو بيجي تاي تاي وحد ويدي سوق له العكا ويدي سبت لو ويدينا سانا تو عبي مكاسان او عبي سانا او عبي وي كود داتو ده كود شقيه ويسي ما حاسمينه اوكي لا سعودونا اكسو حاسمينه دونا في شيء ان شاء الله واتايا صحاب تسلو عدونا اكسن اسكسولاو دونا اكسن قيب تفونكي اسو قشي وحاد ويديسي هراغا ويديسي قاب كانو كلا قرطوه ويديسي هذا سان هراغا ويديستي اما سيزو كلاي اما نمبر كا ويديسي قاب كانا نمبر كلا ويدي ايدن waa weydiisay marka waa kan naqatay waxaa rabtaa inaad shido 4G iyo rabtaa inaad shido daatada waa shide way ku imaalada mar waliba waqti waxdo ama laga soo wacsan teelka ama laga soo amba wax wa inta 4G ga degdeg ku arkaysid kiniya suge marka qaabkaad waxa la leeyahay aan ku sheego waxa imaa heesa sidinka imaa heesa marka imaad sitinka waxa soo gelaysa meesha connection iska marka soo gasho waxa imaaysa mobile network sa imaadinsa marka imaato waxa ugu jira maano sim 2 oo ugu jira waa ku dhufanay midka hoosa ku dhufanay waa si gelay hada midka kor ku laabanay waxa arki doonta in isbedeli doonto qaybta sim 2 ga kaabina soo gel doonto isbedela waa ka 4G garoor u soo taagna hadda waa kay waxba soo dhici doono waxba soo dhici doona arki doonta 4G nadiif ah oo soo qabtay waa kay waxba soo dhacay marka qaabkaas loo xalista insha Allah la socod wanaagsan asaabta hadoo 4G ka maqan yahay qaabkaas waxa xaliso magacaygu waa Abdullahi Ahmed Abdulle Abdul Hanifi oo barnaamij sharaxay wixii commenti faala ah channelka ama barteeyo YouTube ama Twitter ka yadi u soo diri kartaa adigoo maasa sida ayaa meelaha la soo dhaafay.